qaysal wasaari xajku aaday xajka ma laga aqbalayaa oo culimadii Soomaaliyeed idinkoo ku qiimeynaya xaaladda wadanku ku sugan yahay maanta nin mas'uul ah dalkii iyo dadkii uu u dhaartay dayacan yihiin xajka ma laga aqbalayaa oo culimadii Soomaaliyeed xajka horta Soomaalidu waa iska aadaanba kuwa burcadbadeeda oo maraakiibta ay soo qabsadeen lacag ka qaata xajka ku aaday kuwa hanti dadweyne musuqmaasuqa xajka aaday xajka horta qof walba asagoo waxa dhacay asagoo wax musuqmaasuqa xajka waa taga inkastoo dadka qaar ay ku marmarsiyeen lacagta xajka aan ku aadnay ee qof oo wixiisu xalaal yihiin ka qaato qaraabanahay hebel ay siiyay hebel muxuu ku siinaa xitaa hadduu siiyay ma shalay uu iska sii lahaa wuxuu ku siinaa ninkan hanti uu leeyahay daara muuqdu uu leeyahay waxa waaye hanti muuqatu uu leeyahay marka anigu lacag xalaal ah haystaa lacagta xalaasha waa haysta hebel ka soo xajiyo shalay hadduusan waxba haysan ma siiyaan adawgu lacagtiisa xalaasha oo labada kun ama shanta kun ama tobanka kun uu ku soo xajinayo ama ku soo cumaraysanayo ma siiyeen sababtu u siiyey ma taqaanin ninkaani daara muuqatay hanti waaweyn uu leeyahay waxa waaye hebel la yiraahdaa lacagtiisa kama xaji karo kama cumaraysan karo adigu sii ujeeddo kale iyo xiriir kale jira ilaahay miyaa la qashi karaa shalaa sii laheed mudane ganacsada shalaa hantida sii laheed ninkan markuu shiidka ahaa waxa weeye dadkii musuqmaasuqay hantidoodii daara dhaadheer uu ka dhistay kama soo xaji karo waxa weeye canshuurtii dadweynuhu cunay lacagaa siinaysa ilaahay miyaa la qiyaari karaa xajka waa lagu sii maqiiqan yahay cumrada waxaa lagu tagayaana la yskama hubin ma la yska hubin yeelkadeeda ra-iisul wasaare xamse oo ra-iisul wasaarihii qaranka ah dalkii iyo dadkii u dhaarto sidaasa inuu xajka aado culumoy bal naga shaafiya xajkaas ma laga aqbalayo dalkii iyo dadkii oo dayacan xajka sida waxa weeye ninka aabaha oo waxa weeye dadkiisii dayacan yihiino aan biil ku filan uga tegin aan waxa weeye deymo lagu leeyahay xajka hadduu aaday uusan uga ansixin oo kale ma tahay horta qofka haddii deyn lagu leeyahay ilaa deynka lagu leeyahay uu iska bixiyo xaj iyo waxa weeye dadka uu mas-uuliyaddeeda hayo ilaa uu baahideedu daboolo deymaha iska bixiyo oo ayaga xitaa wax ku filan uu uga tago xajkiisu ma ansaxaya sida aniga aan ogaho la socdo balse ninka mas-uulka ah ee ra-iisul wasaare xamse oo kale oo dalkii dadka u dhaartay xajka ma laga aqbalayaa oo culimadii Soomaaliya dalkii dadka maanta waa ka warqabtaan xaaladda uu dalku ku sugan yahay culimay waa ogtihiin waxa weeye dhinac khawaarijtiya oo ummaddii leynaysa dhinacna dadka ayaga isku jeesto qoryo isku qaatay ayaga u dhaartay ayaga mas-uul ka ahaa ra-iisul wasaaraha qaranka xajka ma laga aqbalayaa shalay cadowga khawaarijta lala dagaalamayay qabaailka soomaaliyeed hubkay qaateen ciidamadu waxa weeye cadowga khawaarijta ay ku sii jeedeen waxa weeye dadkii oo dhan wada dekenoobay qabiilo badanaa dekenoobay dad badan oo qaaliyaha lagu waayay waxa weeye haddana iyadoo sidaas ay tahay wejigii labaad halkii la filayay in la dagaalamo haddana waxa weeye dadkiiaba isku jeestaba dalkii iyo dadkiiba waxa weeye meel walba waa ololeysaa saas u qiicaysa dalkii oo dayacan waxa weeye xaaladuhu ka jeexjeexan yihiin dadkii oo isku jeestay in ra-iisul wasaare xamse xajka aado culumoy intaasaan doonaynaa bal inaa naga shaafisa xajka ma laga aqbalaya sheekh umar u dira waxa weeye shibil u dira sheekh mustafa ismaaciil haaruun u dira sheekh waxa weeye dir u dira sheekh abuukar xasan maalo u dira sheekh cabdulla carif u dira waxa weeye culimada dariiqada iyo culimada kaleba kulli u dira dhammaantood tabliiqa xitaa gaarsiiya hanala kooga soo jawaabna waxnana hadda ma radinayno waxna go-aana maana gaarin balse su-aashaasaan rabnaan culimmadu nooga soo jawaabo madaxweynihii asagaasna waa iska safray asagoo xajba ma aadina wuxuu aaday maraykanka dalkii iyo dadkii cidna uma maqna tareenkii waa ololaya xagga puntland iyo waxaa isku haysataa puntland dhexdeedii xagga somaliland iyo rsc xagga waxa weeye jubbaland iyo gedo xagga waxa weeye koonfur galbeed meel walba cabsicabsi galmudug iyo gobolka bana xagga hirshabeelle iyo hiiraan ayaa isku haysta galmudug iyo gobolka banaadir laga arkaa wax xasiloon maanta oo nabadi ka socoto inta kale waxa weeye waddankii waa qeecaysa ayadoo sidaasa ayaa madaxweynihiina iska safray ra-iisul wasaarihiina xajka madaxweynaha yeelkadeedba oo xasan safra ayaa la yidhaha weligiisuu safri jiray oo diyaaradaha sii saaraa soo saaraa ra-iisul wasaaraha xajka aaday oo beydkii ilaahay aaday inuu soo xajiyo uu aaday dalkii iyo dadkii uu u dhaarto kitaabka gacanta u gelay dayacan yihiin bal culumay naga soo shaafiya waan ognaha dadka qaar ayagoo hantidii dhacay waxa weeye burcadbadeeda inay xajka iska aadaan balse ninka mas-uulka ah xilka hayaa xajka ma aadi karaa maka ansaxaysa asagoo dalkii dadkii mas-uulka ka ahaa dayacan yihiin muuqaalkan sii sheergaray oo la garay oo culimo badan gaarsiiyey wargelin muhiim ah ma og tahay in shirkadda rikaab maalin waliba ay samayso qiimo dhimis ay lacag badan kugu baaqan karto waxaa ka mid ah qiimo dhimista aanu samayno macaamiisheenna
Visa Day oo shirkadu ay bixiso maalmaha Isniinta iyo Waliba Arbacada waana qiimo dhimis gaaraysa 100%. Iyo Chicken Day oo ah maalmaha Axada iyo Waliba Talaadada. Tusaale, haddii cuntada aad dalbato ay ahayd markii hore $10 waxaad bixinaysaa $5 oo kaliya. Waana qiimo dhimis macquul ah. La soo deg abka Rikaab oo dalbo cunto ku raali gelisa. Rikaab waa raali geliyahaaga.